السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كسود هذا ساحب بيان مغال عصب مغال كينا عاوي وحاو كسيب سيني هاي أرنت كود عدي ويلك الصومالي قاه بريه ودميي عمدي أفرتين زدادي ساعي ودميي اللي قاه هذا الهيي قدان عالمك بره بشدا قارهان برتاسي تيك توك أرنت ويلك هاسي قبصتي ويلك الصومالي قاه يوتيوبر قاه كو قبصتي دلك هاسي أفغانستان يعني سليق جونا مانتي مرك هذه أنا وصبت هاي ساحب نوصل بير أو قناة كسبسكرايب نوصل سدوا قلتهم مقالك لايك نوصل وقارنتي بارتي ويل كان أنت أنا قانين وويل سومالي أو يوتيوبر مرك هسينا دمت خناي صوص مايا أما أصفر وضمدة كل جون عالمك مرك هسينا كسوق بتم مقالك كل جون يعني نكني ودالحيسة اللي كرا يعني مقاله وضمدة وتوك صوص سمايا gaar ahaan ninkani waxa uu baan ku yahay in uu booqdo ama uu tago wadamada markaasi ay ku adag tahay qof walba inuu yaani dalxiis u tago isagu markaas uu dhahay yaani anigu waxaan ahay tourism ama waxaan ahay qof dalxiisaya balse ay adag tahay inaad adigu aad wadamadaas mid ka mid ah dalxiis u aadid yaani badanaa ninkani waxa wadaa goobahaasi marka wadan kale la joogo dhiliraado waardii wadankaasi malaha waa khatar malaha wadankaasi ma fiicna xaaladiisu yaani waa iska cakirantahay yaani amaankiisu waa iska noocaas wadamada noocaas abuu ninkani hortay u safraa wiilkan magaciisa waxa la yiraahdaa Cabdi bartiisa YouTube kana waxa uu ku soo galaa Cabdi Explorer hadda wiilkan maalintii u dambeysay ama safarkiisii u dambeeyay ee uu baxo waxa uu ka dhacay dalkaasi Afghanistan markii uu dalkaasi tagay gaar ahaan magaalada caasimadda Kabul waxa uu bilaabay sidii caadada ahayd in uu sameeyo muqaaladii uu hore u soo duubin jiray yaani wadan walba uu tago waxa uu ka soo sameeyay muqaalo balse arintan uu kala kulmay mid ka mid ah magaalooyinkii Afghanistan iyo shacabkoodiiba waxa ay noqotay mid si weyn matxanaay looga wada falceliyay aadna loola yaabay yaani arintaas sida ay irkaasi u qabsatay sida aanu isagu u filin iyo sida dadka badankood aanay u filin arintaasi de aniga iyo adiguba aan ka midnahay hadaba wiilkan isagoo magaalada dhex maraya oo muqaal duubanaya waxa uu la kulmay qaar ka mid ah dadkii magaalada shacabka ahaa in ay ninkan demad khanaay ka shakiyaan oo ay dabagal ku sameeyaan yaani yarkan waxa dabagalaya mid ka mid ah dadkii magaalada iyo saaxiibadiisa yani markaas waa dhowr qof laba qof saddex qof meelahaas waxa ayna yarkan ku haystaan yani waxa tahay soo galooti maxaad wadankan u timaadaa amal waxyaabo noocaas ah yarkan waxa uu leeyahay jaanigu waxaan ahayn in dalxiis ah oo madxanay muqaal baan iskeero duubanaya wadankanna si sharci ah ayaan ku soo galay balse ayagu intaas kama yeelayaan way daba galayaan waxa ayna leeyihiin waa in madxanay aad noo raacdaa xarunta booliska ama waxa aan kugu yeerinaa taliyihii booliska ee waana joogtaa balse isagu waa uu ka diiday haddaba balaan isla aragno yarkan iyo nin kale oo dhalinyaro ah waxa dhex maraya iyo sida uu markaasi de isagu u daba kacayo anigu markaan arkay muuqaalkan waxa baa ninkan miya lala kacayaa haddana muuqaalkii baan duubanayay qofkii inuu xay yahay de halkaas ayaga cadeyd laakiinse qaabka uu ninkan u daba gelayo ninkan dhalinyarada ah waxa lii garaa cabsi cabsi waaye hadaba yarkii uma uusan joojin ninkaasi balse socodkiisa ayuu iska sii watay muuqaaladiisa ayuu iska sii duubtay isagoo markaasi de ka muuqato inuu dareemayo cabsi saa'ida balse intaas ka bacdi ninkii kama uusan harin waxaa la isla tagay shaaraca oo magaalada ayaa la isla galay dadweynihii ayaa la isla dhex galay yacni suuqa ayaa la isla tagay intaas ka bacdi de ninkii dhalinyarada ahaa ee soomaaliga ahaa dadkii magaalada ayuu uga dacwooday ninkii waxa uu leeyahay dee qofkan idaba jooga ee aniga isagii daba kacaya muxuu ahaa muxuu iga rabaa yacni ninkani way uu idaba socdaa ilaa iyo maanta balse dadkii afqaanka ahaa iyagiiba ninkii soomaaliga ayay kusoo jeesteen oo waxa ay leeyihiin de adigu maxaad ahayd maxaa halkan ku keenay cabab markaas ka bacdina de waxa uu ku qancinayaa inuu yahay nin dalxiise ah ee matxanay wadankana si sharci ah ku soo galay isla markaas iyaguna waxa ay ka codsanayaan ama ay ku xujeynayaan in uu tuso sharciyadii wadanka ku soo galay ama baasaboorkii iyo dokumentiyadii uu wadanka ku soo galay dad dheer ka bacdi oo dhex maraysa wiilkii dhalinyarada ahaa ee Soomaaliga ahaa
iyo dhammaanba shacabkii afghanistaniinta ahaa ee bartaasi dhamaantaan ay isugu yimaaday oo gebi ahaanba hal dhinac ah oo markaas iyagu mowqifkoodu yahay in uu ninkani tuso sharciyadiisa waddanka kusoo galay iyo waxa uu waddanka yacni sifada uu kusoo galay iyo wiilkii soomaaliga ahaa oo dhamaantaan isaguna dhinac taagan oo leh anigu waxaan ahay dee qof dalxiise ah oo waddankan si sharciya kusoo galay. Yacni waxaa ujeedaa ninkani inuu u sheegay inuu yahay dee qof Soomaaliya oo meeshatan ku yimaaday dalxiis, waxyaaba badan u sheegay, balse waxyaabahaasi oo dhan iyagu kuma aysan qancin. Waxa keliya ay ku qancayaan waa in dee qodobkii ay qabsadeen oo ninkani mataqaana ay uu ka jaahil bixiyo, yacni uu tuso sharciyadiisii. Ugu dambeyntiina dee waxaa la isku afgartay in uu ninkani dee mataqaana tusi doono sharciyadiisii sidii ay muuqaalkaba kusoo daawateen. Markaas isagana waxa uu la yimaaday xujo kaleeto oo ah in aanu dee baasaboorkiisa aanu tusi doonin waxa kan dad meesha wada jooga, balse dee mataqaana ay iska soo dhex saaraan hal qof oo dokumentyadiisa tuso. Ugu dambeyntiina waxaa iska soo dhex saareen ninkan odaga ah oo waxa ay dee yidhaahdeen halkaas qof ayaad tusi doontaa. Haddaba ugu dambeyntii sidaa ujeedaan yacni yarkani kolley waxa uu tusay baasaboorkiisii dee nimankii mataqaana ay gudaha loo geliyey ee lagu yidhaahday nimankaas ayaa naga socday, nimankaas soo tus. Balse arrinta yaab kale waxa ay tahay dee yarkaasi marka uu dokumentyadiisii iyo caddeymihiisii ahayd dee waddankan inuu kusoo galay sifo sharci ah, uuna yahay dee qof mataqaana ay dalxiise ah, waqti 5 maalin miya wax saasan uu joogayo waddankani mataqaana ay, balse arrinta aniga yaabisa waxay tahay dadkani kuma aysan qancin arrintaasi oo waxa ay yarkii kusii xujeeyeen inuu u raaco saldhigga booliiska ee magaalada. Haddaba yarkiina waa uu ku aqbalay oo mataqaana ay meel uu u dhaqaaqo maleh dad dhan oo shacabkii magaalada adiga ku haysta, yacni meel u dhaafi kartid maleh, dhulka adigu malihid, dadkii lahaana haddii ay ku haystaan yacni meel u dhaafi kartid ma jirto. Yarkii wuu iska aqbalay ugu dambeyntii waxa uuna u raacay saldhiggii booliiska. Yacni horta muuqaalkii waa soo gabagaboobay sidaa ujeedaan, laakiinse inta u dambeysa waxa uu noogu reebay qoraal yar oo uu dee noogu sheegayo wixii uu kala kulmay saldhigga. Sidaa ujeedaan yacni waxa uu ninkan yidhaahday saldhigga markii aan tegay oo dee baaritaankii la imarsiiyey waxaa caddaatay dee wixii aan sheegayayna ahaayeen wax sax ah. Markaas kabacdina dee waa laysoo dhaweeyey, biyo laysiiyey, cuntaa laysiiyey. Intaas kabacdina dhalinyaradii iyo raggii magaalada iga soo qabtay dee safarkeygii iyo hawshaydii aan haystay muuqaalkii aan duubadii iga soo qasay waa ay raali geliyeen oo mataqaana dee bartaasi waxa ay ugu dhaheen waan kaa raali gelinaynaa arrintii aan kugu sameynay. Isaguna waxa uu sheegay dee in uu ka raali geliyey isfaham waagii dhex maray, halkaasina dee laysku gacan qaaday ayna u rajeeyeen wanaag bartaasina lagu soo kala tegey. arrintan markii wiilkaas dhalinyarada qabsatay dee ku qabsatay dalkaas Afghanistan dhex martay isaga iyo shacabkii magaalada, bal ka waran innaga dalkeenna haddaan nahay Soomaalida intee qof ayaa saacaddii soo gala oo kusoo gala sifo sharci darro ah, intee qof ayaa saacaddii ka baxa kuwaasoo dee ku baxaya sifo sharci darro ah, intee qof ayaa magaalada iska wareegaya, xaafadahaaga dhinacyada iska jooga, iska baashaalaya, dee sidii inay yihiin dad waddankan uba dhashay oo adigoo kaleeta ah. Adduunkuna waxa u maraya halkaas yacni iska daa dowladdii, immigrationadii iyo dadkii howlaha kan shaqada ku lahaaye shacabkii ayaa shaqada cabbiya oo da qofkii ay fahmi waayaan hawsha uu wado dee kalarka kusoo dhigaya oo iska lalmanaya waxa ay leeyihiin meelna uma dhaqaaqin.